السلام عليكم. السلام عليكم أصحاب. أما ضدك الظلم الجديدة أهيرية عدالة دا ما توا عنك هلينا داير كتوغا كسمايو جوغالي راد أحمد مدوبي ضدك balaa ninka halka u dhisay administration kiisa awiye meesha uu hagaajiyay waxa loo dhigay garaasaarax waa nin deegaanka ah markiiba daaqadu ka tuuray wuu eriyay nin garaasaarax loo jiray iyo caawiye oo xitaa dowladnimadiisi isku habeeyey wax isagu meesha inta maanta joogo marka ninku waa tuug waa inuu tago 8 week baanu qabnay 8 week laba bilood dhexdooda waa inuu meesha kaga tago dadka sheekhaasha la yidhaahda iyo kuwo badan oo kaleo deegaanada uu dulmay beerahoogii uu ka dhacay haqdaru ku haystaa cilmi iyo aqoon midna ma leh marka waxnii ballan qaadaya oo runtan ku hadlaya axmed madoobe waa inuu meeshaas ka tago sida uu dhaqsaa badan hadduu ka tegi waayo waa lagu dhex dili tuuga dowladnimada kasoo horjeeda soomaaliya lagu haqabsaday waxbaan ahayn mana qoro mana akhriyo afna ma yaqaano diintana wuxuu ka gaadhijisal cama cilmi iyo aqoon midna ma leh markaasuu meesha wuxuu ku jooga garan maysa waa basaas isaguo jeel ku jira al-shabaab oo dhaawacan iyay ilay baa qaaday new boliiskaa qaaday uu geeyey addis ababa markaasaa jeelka lagu riday waa la daweeyey markii dambe waxa la ogaaday inuu kan jaaduusiya uu shaqaynayo ilan waa reer maxishooda la yidhaha mof hunguri iyo maxishoodayaashaas markaa uu inay ilay baa isku xiray gabre ninkii la odhan jiray tuuga ah ee soomaalida baabiyey kiibaa meesha dhigtay kuwaas tigray way socdeen tigray ma joogo marka waxa weeyaan ninkaas you have to go ilaahay beeru sheegi maayo waa runtay waa wixii hadalkiisa waxaan hayaa sirta meesha ka socoto dhan maraya waxa lagu heshiiyey ninkaas inuu meesha ka tago ama inay lagu dhex jiro cidda daafacaysa halkaas ku daafici doontana way asaarkii maxay daafici new booliiskii meeshan kili ka cararo dhan bagu haystaa cid kale ma joogto mogta kuwii tolka uga dhammeeyey ee cid kastaba dilay soomaaliya oo dhan ku yari kuwa bedilay kuwii baa meesha yaa ku cararay oo jooga oo waxay kala carareen kilinka iyo madar deegaanka ay kala carareen halkaas geysteen mogta marka waxa weeyaan dowlad loo jaajiso dambena ma jirto ethiopia oo loo jaajuso way dhammaatay ku xirayaan way ku dilayaan weliba dadka oromodana khatiyaa bay kaa joogaan oromoda iyo soomaalidu waa dad walaalaa sheekadan waan dhammaynaynaa sheekadan oromoda iyo soomaalidu waa dad walaalaa oromodu waa dad walaaleheena oon jaar nahay waan heshiinaynaa waa dad iyagaba lasoo gumaysa si xun loo soo gumaystay annaga iyaga waxaa nahay dad walaalaa doonwey abuntoosmiol dadkaasi hala daayo soomaaliyay kuwan munaafiqiinta ee tuugta ku shaqaysaan ayaa tigreega la jira tigree bay la jiraan oromodana laynaysa iyagaa ka dambeeya sheekadaas oo lacag lagu siiyey oo tigree ku siiyey oo dadkana soo leynaya oo dadku madaxayna isku gushaan doonayaan markaa ma jiraan waxaas ilaa waxaas laga baxa weeyaan marka waxa weeyaan dagaal uma joogno dagaal nag uma joogno dagaal uma joogno nabadgelyaan u joogna iyo dowlad weyn oo soomaali oo dhisanta oo dadkao dhan wax u tarto magac soomaalida dhan sare usoo qaato taas ma reebna ee tuug xun oo jaajuusa oo tigreega u shaqayn jiray xaqan kalena u jaajuusi jiray oo dowladda soomaalida imaaraadkii intuu keenay geedihii iyo geedkii oo dhan dhuxulka wala dhigtay horena dhuxulku intaas ayaa markiisii horena asalhaan saas ujoog ayuu shabaabka ugu jiray marka waxa weyaan daayeerka weyn daayeerku ha tago axmed madoobe waa daayeer waa daayeer is a monkey man waa inuu meeshaas kaga raabo
daayarada way dhamaatay dad aqli iyo aqoon leh loo baahan yahay waqtigii daayarada way dhamaatay dad nin daayar dad uma talin karo cami waa bini-aadmi baa nahay dadka bini-aadmiga daayar uma talin karo markaas waa inuu ka taga meesha sida ugu dhaqsaha badan axmed madoobe waxaan ku sheeganaa sida ugu dhaqsaha badan you have to get out war not waa lagu dhex dhigi karaa meesha dhaa lagu dili intaan baan ku sheeganaa hadhayalsan hadalka hadhayalsan haddaad dhayalsatada ku taalla waa kuu digayaanu warkan ku hay waxa weeyaan waa lagu dili meesha dhexdeeda lagu dili dad badanna waad galaafan marka intay waxaasoo dhan dhicin get out meeshaas ka tag ayar oo dadkan aad ku bulunta meesha eed ku dhibaatay sena foraha ka laaba inta saamaxa ka dhag marka lacagna waad haysataa imaaraadkii way ku siiyeen geedihii aad dambaysay eed duka iibisay marka waxa weyn dowlad soomaaliyood wax ka qaadi karaysana ma jiro waxa tahayna ma jiro daayeer baa tahay daayeer aan qiimo badan lahayn marka waxaa sheegaysa dadan wax dhiyalaysid baa iska yar cilmi iyo aqoon ma lihid afna kuma hadashid af carabi ma taqaanid soddon jis waad arag yaad dhigatay marka dadasnima meesha ku joogta ma waxaad moodaysaa inaad aqli iyo aqoon iyo midna kuma joogta marka waxa weeyaan meeshaas kaga carar get out waa crab arsaanyo weeyaan waana daayeer maaha nin aqli leh oo aqoon leh dad badan oo aqoon iyo aqli leh way joogaan kuwa karkaka badan oo aqli iyo aqoon leh baa jira marka waxa weeyaan axmed madoobe waa inuu meesha ka taga waa jaajuus xun oo inay tigre baa keenay marka waxa weeyaan meesha waa inuu iskaga cararo weeyaan ka carar haddii kale meesha waa lagu dhex diri intaa ma kuu sheegayna ninkii meesha ka keenay waad ogtahay saa loo galay marka waxa weeyaan you have to leave there iskaga carar haddaad ka carari weydid waxa kugu dhaca waad arki doontaa sideedda wiig ee soo socota waxa kugu dhaca waad arki doontaa inaad meesha iskaga tegtid dadkan masaakiintaad isku diray sideed guryahoogii ka qaadatay eed beerahoogii ka qaadatay eed laysay war adduunka ilaahay bal dadkan masaakiintaad meeshooda ugu timiday iyaa dhulkoogii ka qaadanaysaa beerahoogii geedihii ka goynaysaa maxaa waxaaso ku gasho ood carabtii ka ibinaysa dadbaa dhulkoogii inaad carab ka ibisa doonaysa oo carabtu lacagtana ay ku siinaysa ba ina dhulkaaga ibisatay iyaad moodaysa dadkay kugu diraysaa oo dadka isku diraysaa imaaraadkan fataaliinta ee lacagta ku siiyey ee rasaasta ku siiyey ma waxaad moodaysaa inay adiga ku danaynayaan daayeer baa tahay ilan aqli ma lihide daayeer soo matid daayeer marka waxa weeyeen axmed madoobe daayeer baa tahay aqli ma lihid aqoon ma lihid xitaa ninka kuu turjumaya wuu ku khaldi karaya adi lesh waxaad leed aqoonaad leedahay iska yar ii turjum baad leedahay maxaa lagu turjumi meesha turjumaad looma baana qofka hadduu dad matelayo inay idu turjumto maaha waa inuu habkuu diblomaasiyaddiisa u maamulayo waa inuu afkiisa ku sheega weeyaan afka uu qofkaas kula xidhiirayo uu connectin kula shameyna relation waa inuu isagu la hadlo weeyaan ii turjum maxaa lagu turjumi turjum waa maxay meeshaas daayeer baa tahay daayeer aqli iyo aqoon midna lahayn markaa waad ka tagaysaa ninkii saalax garaad ninkii meesha ku salaxay ee meeshaba ku hagaajiyey waa adigii eriyey marka waxa weeyaan waxaa tahay daayeer baa tahay dad badan oo magaalada xaq u lahaana waad ku laysay waana ku ognahay waana lagaa jari adiga madaxa kaa tooginana yuusuf waad arki doonta in badan baa lagu daayay laakiin dayntaad way dhammaatay
sideed wiig baa ku hadhay waa laba bilood ka lacagna wadaysataa meeshas kaga carar intaana madaxa lagaa toogan dadkan masaakiintaana badbaadi ee adiga ku moodaya inaad wax tahay waxba ma tihiin tigray baa ku keenay al-shabaab jeel ku jira cilmi malid aqoon mali waxa lagu keenana waad garanaysa marka waxa weeyaan inaad soomaalida bahdishid oo luga qabatid waxba inaad luga qaban karta ma jirto waxa waa la dhaaf waa laga weynaada waxaas dowladda soomaalida dowlad bay noqotay lugay ku joogtaa way ku daawanaysaa ee waxa weeyaan ayaandu madaxa lagaa tooganaya intaas way digniin I tell you waa run haddaad balaabalaa moodaysid ku sug meesha maalinta baktigaaga dibadda lasoo dhigo yadar doonta aqal baan dhistay aqal baan istuug dadka aad geedahooga iyo beerahooga aad googoynaysid dadka aad beerahooga iyo geedahooga aad googoynaysid iibsanaysid masaakiinta sheekhaysta eed mooday inay yihiin dad degaanka yihiin dadkan aad dhacaysid nacasi cunay marka waxa weeyaan daayeer waa daayeer way ku dhammaatay teli oo lagugu diri meeshaas sideed wiig baa ku hadhay raggii ku caawiye ee kaa dhigayna waad garanaysaa waa garaan saalax iyo raggii ku caawiye ku dhisayba maamulka ee ku hagaajiyay ilan waxna ma qortid waxna ma aqridid marka waxa weeyaan meeshan waa inaad iskaga carartid weeyaan haddii kale waa lagu karbaashi ninkii ninkaa ka naxayow la tali waynan hayn labada wiiga soo socota waad arkaysid hordhaca meesha wax ka dhaca dadkan beelahan masaakiinteed isku diraysida ee degaanka weligood ba wala deganaa eed qulyaha isku dhiibtay faraha kala bax inta goorgoortahay marka waxa weeyaan daayeerka la yidhaahdo axmed madoobe you have to get out there waa inuu meeshaas kaga carar intay goorgoortahay dadka yare ku harareysanay moodaya inay wax u qabanayaan war waxba ugu qaban maysin waan ilalayn intaa baan kuu sheegay tikreegii iyo xabashidii meesha keentana ma joogaan marka waxa weeyaan ha ku lugu'ina runay waa run beenana waa ben runtii waa taa weeyaan runtii waa taana nin sheegayo haddaad aqli leedihiin weeyaan haddaad aqligii leedihiin weeyaan marka waxa weeyaan meesha iskaga carara intay goorgoortahay intay goorgoortahay meesha iskaga carara askarta yare masaakiinta ee meesha madartay new boliiskan yare soo carara ee dadka soo laayay waxba ku qaban maayo waa dembiilayaal cid kasta bay ogtahay waxa liya wixii kili ka soo carare ee new boliis ee dadka layn jiray baa hoosta kaga jira ma kuwaasaad mudaysa inay wax ku tarayaan war waa lagu karbaashi macal kuwa iyo adigaba meeshaa lagu layn intaama ku sheegay daayeer fuqal daayeer war dadkii masaakiintaagu madaxa isku wala gashay daayeer uu qori aan beerahoogii geedihii ku yaalla ka dhameeyey uu dab ka shiday uu dhuxul ku iibsanaya maxishoode hunguri aqli iyo anu intaaba ku sheegaya waxa tahay wax daayeer baa tahay axmed madoobe daayeer aqli iyo aqoon midna lahayn daayeer waa daayeer weeyaan waqtigii daayeeradu xukumayna way dhammaatay no more monkey time is a waa dhaan weeyaan haddeed waxa xukumaya dad aqli iyo aqoon leh oo muxtarimiina ma jirto daayeer dambe u dhammaatay daayeer dambe waqtigii daayeerada waqtigii daayeerada waa u dhammaatay mawti daayeer dambe oo waxa ma jirayso marka axmed madoobe daayeer fuqal daayeer meeshan iskaga tag intaa lagu dirin dadka aqdarada aad kula dhaqmaysid iskaga carar oo ka bax meesha marka waa in dadkan isku diraysid ee masaakiinta eed ku laysay ee u badan sheekhaasha
iyo dadka kale deegaanka dega niyaan iskaga bax meesha inta lagu dilin marka wax wayaan waqti buu leeyahay arabti lacag bay ku siisay geedaadkii eebisay dhuxushii geedii ba meesha qadamaysay dadka isku nisan jireen marka wax wayaan waa inaad meesha ka aragtid oo iskaga baxdid weeyaan wax kale kuma hayano haddii kale sideeddaa wiig wixii ka dambeeya ama ka horba waa lagu dhex diri meesha waa talo taasi waa talo taasi waa talo aniga inaa lagu dilo kuma faraxsani laakiin waan kuu sheegaya inaad meesha iskaga caratid waa lagugu dhex diri doonaa marka waxa weya anigu waxba ima taraysa inaa lagu dilaaday shaksigeeda barsana limay anigu waxba dilmadaada kuma faraxsani laakiin anigu inaad taladeeda qaadatid oo iska caratid baa kuu fiican waana runtay wayna kugu soo socotaa meel aad uga baxaysid baa iska yar intaan baan ku sheegayana waxaa tahay daayeer aqli iyo aqoon midna lahayn oo tuuga oo jaajuusa oo gabra meesha keenay markaa dadkii gabra meesha keenay waa adiga socda kii adiga ku keenay ee isku kiin xidhay adiga gabre adigoo jeel ku jira ninka ku soo qaaday waad garanaysaa jaajuuskii ku keenay meesha halku jooga waad og tahay marka waxa weeyaan waadan maqashaan u malaynayaa markii adi sababa lagaa soo eriyey ee layidhi meesha kaga tag get out ba lagaa yidhi adiga kuwii xunaaya furuqdii xunaayadee ka timida kenya ee jaajuusiinta ahaa ee asal ahayd wax yihiinba ku aslama yaqaane kuwa odhanaya huurey waa nin ree hebala what the hell markaasaad waxaad tihiinaasa sheegaysan marka waxa weeyaan meesha iskaga carara cami waa inaad meesha iskaga tegtaan ood intaan meesha lagugu dirin iskaga carar marka waxa weeyaan dadka sida u fikiraya maaqan dadka qaar baa u fikiraya in wax qabyaalad oo qabyaalad baa waa siday tahay weeyaan ninka waa daayeer jaansuusa innagana waa taqaanin annagana waa naqaanaa ilaahayna wuu yaqaanaa aqli iyo aqoon midna kuma iman dadku aqli iyo aqoon miga ku yimaadeen marka waxa weeyaan qolona qabiilla kuma iman waxbal ku iman waxaa keentay jaajuusnima meesha keentay jaajuus baa loo dhigtay marka wuxuu shaqaynayay gabre iyo ethoobiya tigre tigreegiina way dhammaadeen ma jiro wax tigre la yidhaahdo ma jiraan ma garatay tigreegii way uga dhammaatay tigre wax tigre la yidhaahdo ma jiraan marka waxa weeyaan waa inaad sidaa ugu fahmo weeyaan anu intaa baan u sheegaya waqtigii ugu dhammaaday waqtigii jaajuusinta uu dhammaaday marka waxa weeyaan ya waxa weeyaan waqtigii jaajuuska uu dhammaaday jaajuus ma shaqaynayso markaas say runta sheegaysa waa sidaa weyaan waa u dhammaatay dadkaas tuugta amaad aragtay ee aqoon iyo ee dadka masaakiinta dhukoo geedaha ku iibsanaya marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan way u dhammaatay cid loo sheegi karo cid loo sheegi karo ma jirto sheekadaas way u dhammaatay intaa meesha lagugu dhex dilin waynu iskaga carno intaa waanu sheegana aqli iyo aqoon midna male waa jaajuus fooqo jaajuus marka waqtigii jaajuusinta way dhammaadeen waqtigii jaajuusinta
I've been here, so I don't know. But yeah, lady. So everybody. Waan ku soo noqon doonaa isugu hadda xafiiska ku jira meel baan ka joogay. Asalaamu calaykum guys. What my sentence? Ahmed Mudow, you have to go. Ahmed Mudow, waynu meeshka carasir ugu dhaqso badan.